soo dhawaada asxaabey walaalkeena barqada maanta inay wada qisa kala aad u xanuun badan kor intaana bilaabinnaagu inaad muuqaalkan like saartid channelka dadka cusub tana subscribe tana gal maamin let's go bilaawga sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa xanfad yar oo lagu magacaabo kaasu waxa ku noolay lamaanayaal kale oran jiray oo biyo waliba eela sanado badan ayayna isqabeen labadoodana waxay isku dhaleen todoba gabdhooda inkastoo eela gabdhahani faraha badan ay dhashay arrinkaasi wuxuu san qancin ninkii oo biyahay oo mar walba uu la jaabi jiray xaaskiisa iyo sababtay mar walba gabdha kaliya u dhalayso isagoo ka rajaynaya wiil inay u dhasho xilli walbana dagaalkooda aad buu u sii siyaadinayay mar walba gabadh ay guriga ku soo biirtaan oo sidaas ayay isku dagaali jireen ilaa dad iska arrinkooda xitaa ay ogaadeen subax subaxyada ka mid ah oo bii sidii caasisa xaaskiisa ayuu bilaabin oo ku qayliyo banaanka ayayna xilligaasi taagnaayeen xitaa dariskana waa ay daawanayeen wuxuuna yidhi maxaa kaa qaldan maxaad igu dhali weysay wiil maxay taa gabdhahani faraha badan ayay dhalaysida iyadana waxay tidhi walaalow aniga ma awooda iskale wiili gabar wixii aan dooranayo isagana arrinkaas aad buu ugu sii qayliyay wuxuuna yidhi waad ogtahay eela gabdhow shaqadooda keliya waxay tahay nadaafadda guriga cunta karinta iyo weliba markay hadhow weynaadaan nin uu kaa guursado mataas ayay qiimo ku leeyihiin waad ogtahay wiil qiimaha uu leeyahay howlaha guriga dhan ayuu la wareegaa isaga ayaana dadka idil biila kadibna waxay tidhi si aad wax umalaysi maahan gabdhuhuna wax walbo ninka ay samayn karo waa ay samayn karaan teeda kale waa hadiyadna la siiyey maxaad rabbigaaga ugu mahadcelin la'daay xilligaasi meesha ay ku doodayeen meesha waxaa soo agmaray nin taajir oo ganacsada ah kaasoo lagu magacaabayay batrig kadibna dhexdeeda ayuu soo galay bal si uu ogaado wax meesha ka socda wuuna usoo dhawaaday kadibna wuxuu yidhi aad baa naga xumaa inaan soo dhex galo laakiin ma ogaan karaa wax meeshani ka socda obi ayaa isla markii batrig u dhawaa waxa uuna ku yidhi dhibka ugu weyne inta nagu haysta wax kale maahan xaaskayga ayaa waxay dhashay todoba gabdhood anigana waxaan ka rabay wiil inay ii dhasho marka sidaas ayaan isugu qaylaynaa batrig ayaana wuxuu yidhi obi waad qaldan tahay xaqiiqada haddii aan kuu sheega aniga hadda waa ididaa nin weyn ayaan ahay wax aruurana ma lihi taasna waxaa intaa ii sii dheer inaan ahay nin aniga taajira laakiin waxaan keligay ku noolahay gurigayga wax walbana waan isku dayay obi markuu intaasi maqlay waa ula yaabay ninkan kadibna wuxuu ogaaday qiimaha ay familiga leeyihiin laakiin batrig oo hadalkiisii wata ayaa waxa uu ku yidhi warna haddii hal arrin aynii sameeyo maadaama gabdho badan aynii joogaan laba gabdhood ayaa magaalada inii geenayaa halkaas ayayna waxayn kaga soo baranayaan kadibna magaalada ayaan dib inkugu soo celinayaa islamarkiina obi wuu ku farxay arrinkaasi wuuna ku qancay islamarkiina wuxuu yidhi waa ku maasan tahay kadibna batrig ayaa wuxuu yidhi si aaday tahay beri ayaa inii soo laabanayaa labada gabdhoodna isi diyaariya magaalada ayaa inii geenaya wax ayaa inii soo barayaa kadibna dib ayaan kugu soo celinayaa obina wuu ka aqbalay batrigna meeshii ayuu ka soo tegay obi arrinkan wuu aamini waayey wuxuuna ogaaday fursad fiicanoo helay laakiin goortii batriga u tegay ayaa xaaskiisa waxay kusoo jeestay ninka waxayna tiri maxaa kaa qaldan nacas maa tahay maninaad aqoon ayaad doonaysaa gabdhahaad inaad siisid mise lacag ayaad ku bedelanaysaa obi ayaana xaaskiisa ku yidhi amos meeshaan adiga hadalkaa u bannaanaa waad og tahay gabdhaan qiimo lehin ayaa ii dhashay waana ka daalay si aan maal walba u quudinayay hadda maxay garabtaa xitaa haddaa rab waan iska ibinayaa ninkaasna waad ogtahay nin hanti badan haystaa gurigan ayayna ii fadhiyeen lacagta ayayna iga qasaarinayeen igadaa markaad lada ay ku soo qaadin eela ayaana isku dayday ninkeeda wax walba inay u sharaxdo waxayna tiri gabdheenna waxay u baahan yihiin jeceylkan iyo weliba inaan garab istaagno laakiinse obi arrinkaasi gaashaanka ayuu u daruuray waxa uuna ku yidhi ninkan batrig waa nin taajira sidaa darteedna ilmeenna ayuu wax noo soo barayaa goorta waxay soo bartaanna shaqo ayay helayaan shaqo hadday la'aanna annaga ayayna biilayaan marka mataasaana fiicneen eela arrinkaasi ma uusan farxad gelin inkastoo ninkan ay la hadashay maalinkaas sidaas ayay ku kala tageen maalinkii xiga markii la gaarana batrig wuxuu dib ugu soo laabtay xaafaddii ay ku noolaayeen obi iyo weliba eela kadibna halkaas wuxuu kula kulmay obi obi ayaana isla markii batrig ka dalbaday inay si gooniya labada u hadlaan kadibna wuu ka aqbalay waxauna yidhi dhegaysa waxaan doonayaa arrin muhiima inaan kuu sheego arrinkaasna wax kale maahan labadooda gabdhooda hadda aan ku siyaayo aan doonayo inaad wax ii soo bartid mid ayaa shay tuban jira marka waxaan kaa rabaa xitaa sadaartid waa guursan kartaa hortu arrinkaasi maqlay batrig aad buu ugu farxay laakiinse obi oo hadalkii sii wata ayaa waxuu yidhi dhegayso haddii aad doonaysa gabadhaas inaad guursatid shardi waa inaad aniga lacag badan isiisaa isla markiina batrig kama uusan diidin wuxuuna yidhi lacag walbaad u baahanta waan ku siinayaa xilligaasna lacag badan ayuu xitaa waday waxauna bilaabay lacagta inuu farta ka saaro wuxuuna yidhi xilli walbaad lacag u baahan tahay aniga isagoo aniga ayaana lacagta ku siinayaa wuxuuna u sheegay mid ka mid a gabadhaas inuu guursan doono ta kalena iyadan uu waxbari doono xitaa iyada laftirkeeda waxbarasho geyn doono obina arrinkaas aad buu ugu farxay isla markiina waa uu ka aqbalay kadibna batrig ayaa wuxuu yidhi hadda gabdha waa isu ari kartaa isla markiina laba gabdhood ayuu u soo saaray labadaasoo gabdhood oo kale ahay maara iyo weliba
كلارا باتريك لبدي قبضه يو وحو كسو قاداي مغالدي وحو نا كاني عاصمتي اسغو كنلاي يو ولي ماشي غوريغيسا كويلاي بورتو وحافديه سو غارسايو نا بلاوي لبدين لا هادلو وحو نا كيري كلارا يو ولي مارا لبدين ديغيستا هلكان وحا اني كانا وحاي تاي اما هدي حقيقه اني شغاني والدينتي نو وين كسو يبسداي ما نا دونايه اسكولين اني غيو وحانا ربا كليا شقدين اني تا اناد غوريغاني كشقيسان قبدي مركه انتاس مقلين واي لا يابن لكن وحيدن هويا ابو واحد او شغتاي ان wax barshe nagaynay sida ayaad wax wadaa Patrick ayaana labada gabdhood waxa uu ku yiri qagdu waxay tahay in aniga inii soo ibsaday hada wixii ka dambeeyay adoomahay ayaa tiin urigaana yaani joogaysiin wax iskool leeyna magaynayo saaxiibana ma samaysan kartiin maraya waliba Clara horti intaas maqleen aad bay ugan iyo jabeen waxay noogaadeen in iyaga hada dab inay ku dhaceen dabinkaasna ay waalidintood u dhigeen mustaqbalkoodina halkaas uu ku burburay sidaas oo kale ninkii waxa uu bilaabay inuu la hadlo ninkii askariga ee guriga u waardiyeenayay waardiyahay uu wuxuu ku yiri dhageyso waxaan ka rabaa labadaan gabdhood ee guriga aan keenay inaysan guriga ka bixin mar walba waa inaad guriga kor ugu qulshaa xil walba aad indhaha ku haysa askariga yana wuxuu yiri diyaar waa mudane wax walba waan sameynayaa umana ogalaa doona guriga inay ka baxaan Patrick ayaana u sii raaciyay xitaa hadii caawimaad ay ku waydiistaan ha u ogalaan gurigaana ha ku jiraan wuxuu la yiri lacag walba ayaan ku seenayaa askarigeena ugu dambeyntii waa uu ka aqbalay maalmihii heegana ninkii Patrick ayaa wuxuu bilaabay maara inuu soo dhawaado sababto maara waxeed gabadha ugu weyn sidaas oo kale gabar waxeed ka qorxan walaashayda Clara hadiyad badan ayuuna u keenay intaasna wuxuu doonayay inuu soo dhawaato laakiin sayidu way ka diiday arrinkaasna gaashaanka ayuu daruurta waxaanu ku yiri dhageyso hadda wixii ka dambeeyay xaaska ayaa tahay hadiyadana waa inaan qaataa iyadana wixii tiri lagama yaabo taas inaan kugu raaco lagama yaabo mustaqbalka iyo waliba hadaba inaan xaaskaada noqdo sababto aabe ayaa ka weyn tahay Patrick arrinkaas aad buu uga carooday waxaanu yiri meel maanta inaan waalidinta kaso ibsaday haddana xafadeeda aad joogtida iyadana waxay tiri ama isoo ibsamahay soo ibsan aniga lagama yaabo marina adiga aan ku dhaxo kadina meesha ay ka soo raadada qolka ayay iska soo aaday waxayna bilaawday inay halkaas iga murugooto walaashayda Clara ayaa u timid waxayna tiri abaa maxaa kugu dhacay waxaanna sidaan oran ugu murugaysan tahay isla markeena waxay bilaawday xol biin ay uga sheekayso waliba iyada oo inaysa waxayna ku tiri wuxuu iga dalbaday in aniga xaaskiisa noqdo taas oo kale wuxuu bilaabay inuu hadiyada ii keeno Clara ayaa walaashayda ku tiri walaalay waxaan hadiyad ugu qaaday weysay kadibna waxay tiri maxaan hadiyadisa ku falayaa mana doonayo inaan haaskiisa noqdo Clara oo aad hantida u jecleed mar uu na kuriyoonaysay fursadaan oo kale in aragto ayaa waxay tiri walaashaydiyay fursad dahab ayaa taabsaysay hadduu ninkaasi taajirka uu ku soo doontay maxaad ku diiday maxaad nafarta isku dhaafsanaysaa kadibna Mara waxay tiri maya mana doonayo ninkaasi mana noqon doona haaskiisa kadibna waxay tiri okay si haday tahay fursadan qaaliga ay isdhaafsaysay aniga ayaa ka faa'iideysanayaa waxayna bilowday maara walaashadeena la hadasho waxayna tiri walaalay waxaan sameyn ninkan taajirka kaliya ma doono inaad xasuus noqotid ee wuxuu doonayaa kaliya inuu adiga ku isticmaalo naftaadana oo halis geliyo laakiin Clara arrinkaasi gaashaanka ayuu dururtay waxayna u sheegtay inay hantidaas ay ka faa'iideysanayso balnaka kale aan soo aadno mama Ella waxay soo gaaray warka saxda ah kaas oo aan ninkeeda oo labadaas gabdhood uu ka gatay ninkaasi taajirka warkaasna waxa ay ka maqashay dadka xaafada oo isla wadaagaya goorta intaas ay ogaatana way aaminaysay waxayna tiri sidoo ninkeega ilmaasi lacagtiisa ugu badashay kadibna waxay bilaawday inay arrinkan kala hadasho waliba iyada aad uga caraysan goorta xaafadii ku soo laabtana waxay bilaawday inay ku qaylisa waxayna tiri maxaa ka qaldan dabiir malihid miya sida gabdhahan ninkaasi ganacsada aad uga gatay aw damirki abanimo kuma jirmiya maxaa ka qaldan hobi ayaana ku yiri Amos wadagtahay guriga aniga ayaa ka mas'uula wax walba aan rabo ayaana sameynayaa sida kale gabdhahan walba guriga waxba kuma soo kordhineen haddana hadii meelan ka geeyay ma dhib ayaad ugu qabtaa Ella ayaana markii intaas maqash aad uga carooto waxayna tiri waxaa tahay aabo damir xun sida kale waxaan ka shaleynayaa in maanta adiga ninkayga aad tahay ilmahaasna aan ku dhalay waliba inaan noqotay aabo damir xun kadibna meesha ayay uga soo dhaqaaqday olkeeda ayayna ku soo laabatay markana ayayna go'aan waxay ku gaartay bal inay wacdo ninkii Patrick ahay oo ay bareyso ay weydiiso inuu gabdheeda u soo celiyo goortiisa ay ninkiisa soo wacday Patrick ayaa mobil ka qabtay kadibna waxay ku tiri anigu waxaan ahay Clara iyo waliba Mara hooyadeed markaan ku bariyay gabdheeda waan u baahanahay ay ii soo celi Patrick markuu intaas maqlay waa uu qosle wuxuuna yiri maxaa ka qaldan haweenaya faqiirta tii kale si gabdhaha kugu soo celinaya gabdhahan macquul ma inaan ku soo celiyo kadibna waxay bilaawday ninkii barisay tirado waan ku baryay Israel caruurtida waan u baahanahay lacagta ninkaas ka qaatan aniga ayaa ku soo celinaya Patrick ayaana mar labaad ku qoslay waxa uu na yiri wareys daalin lagama yaabo labaas gabdhaha ku soo celiyo sida kale mar dambe ha ugu cin gabdheeda
sababtoo ah gabadha aniga ayaa la kala xil wareegay lagama yaabo guriga inay ka soo baxaan hadalna wuxuu ugu soo gabagabeeyay farda mobilkayga sawicin haweenay faqirta kadibna mobilka jawu ku jiray ila goorta uu siyaasa mobilka u jiray aad bay uga murugootay rajal aan ayayna dareentay waxayna ogaatay gabdheedii inay xabsi gudaha u galeen si kastaba ahaatee gabadhii Clara waxay bilowday ninkii inuu soo dhawaato maadaama ay walaashida hantidan ay diiday isagana arrinkaas aad buu ugu farxay wuxuuna bilaabay gabadha marar badan oo banaanka u kaxeeyo halkaasna cuntooyin fiican ka soo siiyo taasoo Clara qurux badan oo u soo gado xitaa mararka qaar dalxiis ayuu wadi jiray arrinkaasna Clara aad bay ugu faraxsaneed maalin ayay walaashid u timid waxayna tiri abaay miijida nolosha quruxda badan aan ku jiro iyo waliba fursada ay isdaafsiisay siyaasad kale waxay u keentay dharkii baatariga u soo gaday waxayna tiri hadda nolol heer sare ayaan ku jiraa quruxda ayaan noqday ka warne fursada ay isdaafsiisay maara ayaana tiri walaashay qalad weyn ayaa ku socotaa ninkaasi waa uu ka weyn yahay teeda kale waxa uu doonayaa inuu adiga ku isticmaalo haddii aadna wuxuu ku siinayaa si adiga ku soo jiito marka waan ku baryaa walaashaydiyay waa inaad hadalkayga qaadataa laakiin arrinkaasi gaashaankay u daruurtay waxayna tiri lagama yaabo fursadan maanta cajiibka uu ninkaani siiyana lagama yaabo inaa isdaafsiyo teeda kale xitaa haddii uu guursado mustaqbalka caruurta uu dhali doonaa ayaa hantidan oo dhexli doonaa marka maxay gartaa abaayan ka raaxaystee maara ayaana walaashayd ku diri walaashay waa riyoonaysaa ninkaani ma doonaya inaad xaaskiisa saxda aan noqoto keliya wuxuu rabaa howliis inuu kaa dhammaysto kadibna uu kaa tago laakiin walaashayd waxay tiri maya iyadaa walaalay hadda maskaxda ay gelin nolol fiican ayaan ku jiraa isla markiina waa ay ka dhaqaaqday goortiisa ugu dhaqaadana maana waxay bilowday inay ka murugooto walaasheeda iyo waliba dad xun ay ku sii socoto iyo ninkani fursadda uga faa'iideysanaya gabadhaani masaakiinta si kastaba ahaatee Clara waxay xiriirkii la sii wadaa ninkii baatariga ahay nolo qurux badan ayayna qaateen ilaa marka qaar bannaankii ay jireen Clara sidaas oo kale waxa ay samaysay in lacagta isaga iyada oo siiyo inay hadiyad ay ku soo gado hadiyadaasna waalidiinteeda ay u diri jirtay si ay bal u dareensiiso inay hadda ku nool yihiin nolol aad u qurux badan maama ay la goortay hadiyadii soo gaartay way aamini weysay aad bayna ugu faraxday dharkan quruxda badan iyo waliba dahabkan mar walba ayada gabadheeda u soo dhiibayso waxayna tiri qalad weyn ayaan galay sababtaa ninkaasi gabdhaha u weydiiyay ayaa qalad ugu ahayd waxayna bilowdaba ninkii inay ka fikirto sidii u raali gelin lahayd fikir dheer kadibna ninkii ayay wacday Patrickna waxay ku tiri aad baan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aa qoyskeenna mar walba aad uga taxadiraysid isagana isma uusan dhibin waxa uu yiri taas wax ka badan ayaad igu leedihiin kadibna wuxuu ogaadayba dadkaani keliya lacagta inay daneeyaan wuxuuna ku yiri ka badan ayaad u qalantiin aniga ayaan in soo dhiibayaa iyadana way ugu mahadcelisay siyaaso kale dadka xafadda ayaa mar kale warkii waxa gaaray kaasoo ahay in gabadhii yarta ee Clara oo guursaday nin ayada ka da'weyn siyaaso kale warkii waxa uu soo gaaray oo kamid aheyd haweenay ay saaxiibo ahaayeen Ella taasoo lagu magacaabay Ngozi goortii guriga saaxiibada uu tumayna waxay tiri saaxiibey maxaa ka qaldan waxaana maqlay maruna in gabadhaad yartaadaas ay tahay ninka da'weyn ma daqan ayaa taa maxaa ka qaldan maxaa siyaas u samaysay mise ninkaada ayaa gabadhii iibiyay iyadana waxay tiri saaxiibey wax ma ogidaa ninka hanti fiican ayuu leeyahay teeda kale gabadhii waxay ku nool yihiin nolol aad u farxad badan marka kale aan nolosha kaaga raaxaystaane Ngozi way aamin weysay waxayna tiri saaxiibadeeda daqan ayaa tahay gabdhahaadi ayaana iibsatay iyadoo cadhaysanayna meesha uga tagtay intaas dhan waa ay maqlaysay Ella laakiin dhag u dalaqmaysiin hadiyad ayaana mar walba u muuqatay balnaga kale aan soo aadno ninkii baatariga wuxuu isku dayay inuu marar badan la hadlo Mara sababtoo ula hadlayana waxay tahay waxay ahayd gabadhaasi gabadh ka qurxoon gabadha kale ee Clara kana caqli badan wuxuuna isku dayay inuu mar walba u soo dhawaado laakiinse iyada waa ay ka diidaysay mar walbana waa ay ka fogaa jirtay Patrick wax walba ayuu isku dayay siduu gabadhaan ugu soo dhawaalahay laakiin mar walba iyada ayaa ka diidi jirtay waxaana bilaabay gabadha inuu aad uga caroodo waxa uuna yiri doqon ayaa tahay sida waalidiintaad oo kale maxaa ka qaldan hantii wax walba ayaan ku siiyey maxaad ii Ismaaylada wax aniga aan ka rabo laakiin waxay tiri aniga geeri ayaan ka xigaa lagama yaabo in adiga ku soo dhawaado waxaana yiri doqon ayaa tahay walaasha ayaa ka fiican hawjida walaasha nolosha hadda ku nooshahay mar walbana bannaanka ayaan u kaxayaa waqti qurux badan ayaana bannaanka ku qaadanaa marka adiga kaliga maxaa guri isku dhigaysaa maxaad ku diidaysaa noloshaas qurux badan lagu soo biirtid iyadana waa ay ka diidaysaa isagoo caraysan ayuuna meeshii ka tagay goortiisa uu ka tagay maana waxay bilowday inay iska murugooto si kastaba ahaatee bal dhan kale walaasheedan soo aadno walaasheeda waqti qurux badan ayay qaateen ninkii baatariga ahay bilooyin ayaana ka soo wareegay maalin ayuuna isbitaalka u qaaday goortii dhakhtarkii uu jeengareeyana wuxuu yidhi gabadhaan uur ayay leedahay goortii Clara intaas ay maqashay aad bay ugu faraxday waxaana u rumowday midkii riyooyinka ayday ku riyoonaysay taasoo hadda cunug inay u siday ninkan baatariga laakiin baatariga arrinkani kuma uusan farxin waxa uuna Clara ku yiri xaqiiqada haddii aan kuu sheegaani ma doonayo inaan caruur helo waxaan adiga kula joogana waxay tahay inaan adiga waqti keliya aan kula qaato
qorshaan ayu ma jirtin adiga ilmay dhashida goorti maqashan aad bay uga naxday isla markina dhaqtarka ayuu la hadlay lacag badan ayuu na siiyay waxuna yiri cunuga calooshada ku jirta waa inaad ka taqalusta dhaqtarkina kama uusan diidin isla markina gabadha ayuu operation ku filiyay inkastoo gabadhaasi xilligaas ay ahayd gabar yar dhaqtarku wuxuu ku filiyay operation-ki laakiin laba maalin kadib xanuunkii soo garaa wadiisa gabadhii sidaas ayay ku geeriyootay samara goortay maqashay walaashada kalaara dhimashadeeda aad bay uga naxday weynaa mili weysay meeshii ayayna isaga isay sidaas oo kale ninkii baatriga ahay goortii ogaaday gabadhii inay dhimatay isla markiiba aabaheed oo bil la xiriiray waxuuna u sheegay warkaasi xanuunka badan gabadhii sii geeriyootay waxuuna sidaas oo kale u raaciyay gabadha inay jirinay xanuun darteedna ay u dhimatay abihi markuu maqlo waa uu ka naxay wuxuuna ku yidhi maxaad nagu soo sheegaysaa ka hor intaysa dhiban si aan xanuunkeedu u ogaano laakiin baatriga ayaa wuxuu ku yidhi waxaan diidayay inaan dhibo marka sidaa darteed aniga ayaa isku dayay inaan daaweyo laakiin waa ku guul daraystay haddana waa dhimatay meydkeeda ayaana xaafadina kugu soo celinayaa halkaasna ku duugta abihina kama diidna isla markii wuu iska aqbalay aan u soo laabano maara qolkii ay isaga jirta halkaasiina isaga murugaynaysay waxayna cadaawad weyn u qaaday ninkii baatriga waxayna ogaatay inuu sabab u ahay maanta walaasheeda inay dhimato kadibna ninka ayaa u timid weliba iyadoo aad u caraysan waxayna tirin in doqon ayaa tahay walaasheedan adiga ayaa iga dilay waxayna sidaas oo kale u sii raacsiisay inay iyada marlaba ay jeclaa doonin baatrigna isma uusan dhimin oo kama uusan daba hadlin hadiyad ayuuna siiyey laakiin waa ay ka diiday wuxuuna doonay inuu laaluusho si ay maskaxdeeda u degto laakiin taas waa uu ku guul daraystay dhinaca kale maama ella goortii warkii gabadhaas uu soo gaaray inay dhimatay aad bay uga naxday saaxiibadeeda inkoosa ayaana u tid mar kale ayayna waxay ku tiri hooyo aana qalbi lahayn ayaa tahay maxaa kaa qaldan teeda kale sidee lagugu soo dirayaa gabadhaada iyadoo dhimatay maxaad xitaa baaritaan ugu samay weysoona ogaa weysay laakiin maama ella ayaa waxay ku tiri aniga hadda maxaan samayn karaa gabadheediina waa ay dhimatay wax kaloo awoodana ma jirto keliya waxa noo bannaa waa inaan iska dugno goosi ayaana waxay ku tiri daqan yahay wax kaco gabadhada baaritaan ku samay ogowna waxa ay ku dhimatay laakiin iyada waxay tiri okay hadday sidaa tahay ninkayga ayaan la hadlayaa kadibna bal waa arkaynaa haddii uu aqbalayo goosi ayaana saaxiibadeed ella ku tiri wuul ayaan kuu rajaynayaa habeenkii markii la gaalay ninkii ayaa guriga ku soo laabtay iyadana waxay u sheegtay arrinkii goosi ay u sheegtay waxayna ku tiri ka waran gabadha haddii baaritaan aan ku samayno sababtoo ah ninkaasi baatrig waa ka shakaysana waxaan u malaynayaa gabadhayda inuu dilay sidoo keliya iyadoo dhimaatay dib noogu soo celinayaa hoobina markuu intaasi maqlay isma uusan dhibine waxa uu ku yidhi xaqiiqada haddii aan kuu sheego ninkaasi waa nin aan aaminsanahay laguma yaabana gabadheena inuu wax xun ku sameeyo marka waan ku baryay waxyaabahan aan nagala dabordaysan casnimada egada maama ella ayaana isku dayday ninkan wax walba inay u sharaxdo xitaa waxay u sheegtay saaxiibadeed inay ka dalbaday inay arrinkani baaritaan ay ku samayso xitaa iyada ay naga caawinayso laakiin odaygii waxa uu ku yidhi iska daa naagahan deriska waxyaabaha ay kuusoo sheegayaan waxay doonayaan maskaxda inay kaa galaan marka waan ku baryaya ninkaasna waa nin la aamili karo waan ku baryaya nagada arrinkan mar dambana hanagu soo qaadin laakiinse maama ella arrinkaas waa ay ka biyo diiday waxayna u sheegtay inay wax walba iyada ay samaynayso obi wuxuu ogaaday dhibaataan namba xaaskiis wax walba soo riixaya waa inay tahay saaxiibadeed inkoosi isagana wuxuu go'aan ku gaaray inuu arrinkan isoo xalliyo kadibna wuxuu u yimid inkoosi ninkeeda waxauna bilaabay inuu arrinka u sheego waxauna ku yidhi dhegayso xaaskaada mar walba xaafaddayda ayay timaadaa islaantayda ayayna war beena ku akhrisaa marka waan ku baryaya xaaskaaga la hadal war dama arrimaheenu dambiyaysa soo gelin inkoosi ninkeedana isla markii wuxuu yidhi aad baan kaaga raalligelinayaa wixii xaaskaygi kuu samaysay xaaskaygana aniga ayaa la hadlayaa arrinkaasna mar dambe bannaankuma soo bixi doono boqolkiiba boqolna waan kaa raalligelinayaa mana rajaynaya mar dambe inuu arrinka soo laabo doono obi ayaana isla markii ku yidhi hadda waan qaatay raalligelintaada laakiin ogow mar dambe haddii ay wax meeshaasi ka soo laabtaan inaa adiga sabab u tahay kadibna waxa uu ku yidhi ha ka cabsan mar dambe arrinkaas kuma soo laabo doonto gurigaana xitaad soo maadi doonto obina waa uga mahad celiyey isla markiina odag ayuu meesha uga tegay aan dhinac kale u soo laabano ninkii baatriga ahay wax badan ayuu isku dayay amaare inuu soo dhowaada laakiin waa ay ka diiday kadibna go'aan waxa uu ku gaaray inuu qorshe cusub la yimaado qorshahaasna wax kale ma ahayna waxa uu bilaabay cuntada inuu wax ugu dhex daro gaar ahaan biyo cabitaankaay cabayso maarata goortay cuntadaas iyo weliba cabitaankaas ay cabto hurdi ayay dareemi jirtay meesha ayayna ku dhici jirtay subaxii xiga markii hurdada ay ka soo toostana waxay dareemi jirtay daal saa'id iyo weliba caajis waxayna isla yaabi jirtay waxa iyada ka qaldan halkaasoo keliya ma aysan ahayne ee subax walba ay hurdada ay ka soo toosto caajiskaasi weliba
كرحانون قاس يسكارك جرتي يدن اسوي دي جرتا وحا يدا كغلدن عرق قاسنا استريسا يكغا داي مروقك اللو سيديران دا وحيين إما شدا ولاد شدا حالك غوف اي مقالة دا كوهي ستي سيكس تبا تي وقت وسياسة يوكو سعود اسبوع يدن بلاها يسكو دي بجين يدن ما يسنو جين حانون كان مروال بايدا كوصو اللابان يولي ودال كان عاجز كا سيكس تبا تي وحي قان ستي نينكي باتريقني كدل بطينو اسبتال جيو kadibna waxa uu ku yiri maxaa ku dhacay iidana waxa uu sheegtay waxa ay dareemaysay waliba caajis iyo daalkan kadibna waxa uu ku yiri waa in adiga baaritaan lagu sameeyaa waliba uur laga baraa maara markay maqasho wayamin wees uurkana ka hadlaysay maxaa waaye isagana wuxuu yiri waxa iska daa isla markina gacantayda ayuu isla markii qabtay wuxuu noqday dhankaas isbitaalka amara wayamin wees waxayna tir waxaan macquul maahan laakiin ugu dambeyntii way iska raacday kadibna isbitaalka ayaa la geeyay natiijadii soo baxday ayaana waxay noqotay arnay aad u la yaabtay natiijadana waxa loo sheegay inay uur leedahay laakiin waxay tiri sidee ayaa aniga uur ku qaadi karaa xitaa aanu nin u tagin iyadoo meesha ay ku murugaysanayaan ninkii baatriga u yimid waliba isagoo wax xashood aan dareemayn kadibna waxa uu ku yiri cunuga calooshaada ku jira aniga ayaa aabihiisa wuxuuna yiri cuntada cunaysay waliba cabitaankii ayaa wax kugu daray habeen walba siyaasa ku seexatina aniga ayaa ku imaanayay sidaas ayaana uur ku qaaday goortii maqashana way aaminaysa waxayna tiri macquul maahan sida ayaa waxdii ugu samaysay wuxuuna yiri adigu waa diiday marka anigana waan khuyaanay iyadana aad bay arrinkaas ugu carootay waxayna ku tiri wixii walaashay ku samaysay muquu filnaa weysay haddana ma aniga ayaa ii soo jeesatay isagana wuxuu yiri waad qallaa xun tahay walaasha iyada ayaa isdayacday si kastaba ahaatee hadda waxaan kaa rabaa cunug calooshaada ku jira inaad ka soo taqallustida micnaha aad iska soo ridid iyadana waxay tiri lagama yaabo inaan sameeyo waxayna tiri cunugan waa cunugayga baatriga ayaana wuxuu ku yiri qasab ayaa isaga soo rideysaa qof hadalkaada dhegaysanaysa ma jirto la soco haddii aad diidinna noloshaada ayaan burburi doonaa weliba waxaan kugu dhex xiri doonaa meel aadna noloshaada weligaa aadna tegin marka waa inaad arrinkaani aqbashaa maari aad bay u murugootay waxayna ogaatay dab inay ku jirto ninkaanna ay meel ugu baxsa karin taasna ay maanta sababweed aabaheeda iyo weliba noloshii uu dhexgeliyey baatriga ayaana sidaasoo kale ayadii u raaciyey in subaxiga uu ku qaadi doono isbitaalka na geyn doono cunugana sidaas looga soo takhallusi doono xitaa wuxuu xasuusiyey walaasheed iyo weliba wixii iyada ay ku dhimatay taasa markii cunugay ka takhallusaysay maar ayaana ninkii u sheegtay inay isaga meel u raacin cunugaydana ay ka takhalluseen iyadana ay korso doonto kadibna wuxuu yiri okaysiya hadday taa waa la kala arki doonaa kadibna qolkeeda ay iska aaday meeshii ayana bilowday inay isaga murugooto maalinkaas sidaas ayuu ku tegay maalinkii labaad ayuu qorshe wuxuu bilaabay ninkii baatriga ay inuu cuntada kanin ugu daro iyadana xilligaas way baahneed cuntadii ayay cuntay laakiin goortii cuntadii ay sidaas cuntay ayay maara waxay isku aragtay waxayse hore isku arki jirin daciiftinimo ayay jirkeeda ka dareentay kadibna waxayba ogaataba ninkii baatriga ahay inuu cuntada kanin ugu soo daray waxa yar kadibna gabadhii meesha ayay ku dhacday subaxiga markay hurdada kasoo toostana waxay aragtay caloosheeda xanuun sayd ay ka dareemayso ugu dambeyntiina waxayba xaqiiqsatay in ayada cunugeeda caloosha ku jira ay lumisay micnaha in laga takhallusay waxayna ogaatay waxaaso dhan baatriga inuu ka dambeeyey kadibna baatriga ayay u timid waxayna tiri maxaa siyaasi u samaysay maxaa cunugeyga aad u dishay kadibna wuxuu yiri marka hore waan kula hadlay hadalna waa diiday anigana hadda problemkii labadna u dhexeeya meesha ka saaray hore ayaana kugu sheegay inaan wax cunugaan rabin maar aaday arrinkaas ugu carootay waxayna tiri doqanayaa taa cunugeyga ayaana sumaysay sidaas ayaana iga dishay aabba xun ayaana tahay kadibna wuxuu yiri walaalay hore ayaan kugu sheegay aniga wax cunuga ma rabo ma waxaan doonayaa keliya inaan adiga waqti aan kula qaato muhiimadeedana waa intaas oo keliya iyadana markay intaasi maqasho way iska murugootay waxayna ogaataa ninkani doqon inuu yahay weliba doqonkii ugu liitay walaasheedna siyaasa uu ku sameeyey sidaasna ay u geriyootay maara oo murugaysanayuna wuxuu ku yidhi lagama yaabo guriga inaad ka tagtay halkan ayaana ii joogaysaa ee hadda ka dambeeyana aniga ayaa ninkaaga ah kadibna waa ay kasoo tagtay qolkeeda isaga soo laabatay meesha iyana isaga murugootay maara noloshaan wuu adkaysa weysay baanna waxay ku gaartay inay meeshaan ay ka baxsato maadaama ninkaana uu dhaabin weyn u dhigay kadibna waxay ku fikirtay say ugu baxsa laheed waxayna bilowday bal inay askariga la hadasho oo intaas uu iyada u ogolaaday kadibna iyada dhudhuumanaysay ayay askarigii bannaanka ugu timid kadibna waxay ka codsatay bal ina uu ogolaaday inay meeshaan ay ka baxsato iyada uga sheekaysay dhibaatooyinkii iyada ay soo martay iyo weliba ninkani waxa uu geystay waxa uu laakiin askarigii ku yiri maya macquul maahan uma ogolaanayo inaad halkani ka baxsatid sababtoo baatriga wuxuu isii amar adiga wuxuuna ii sheegay adiga inaan halkani kugu ilaaliyo iyadana waxay bilowday ninkii inay barido ay marnaba niyad jabin laakiin si askarigu waa uu ka diiday wuxuu yiri lagama yaabo inaan ku ogolaado xitaa waxay isku dayday inay laaluurto xitaa lacag ay siiso laakiin waa uu ka diiday wuxuuna yiri lagama yaabo inaan ku ogolaado inaad gurigaani ka baxdid wuxuuna ku yiri waa inaad hadda gurigaada aad ku laabataa
iyadana way iska soo laabtay qolkii dayna iska timid waxayna bilowday inay halka isaga murugooto waxayna ogaatay Patrick Dabin xun inuu dhigay maalmaha kamida ayadoo dhudhumanaysa ayay kor waxay ka aragtay ninkii Patrick oo waalidinta la hadlayay xilligaasna waxa uu ku dhahayay gabadhu way faraxsan tahay iskuul ayay dhigataa nolol fiican ayayna ku nooshahay sidaas oo kala beeday waxa uu ku yiri waa waadin wanaagsan gabadhii waxay isoo laabantay ayadoo milyaneer lacag badan sameysay Patrick ayaa niyad u sii dhisay waxaana yiri okay ha ka cabsan ayadoo taajirada lacag badan la ku soo laabanaysa kadibna mobilka ayuu ku diray wuu noqslay waxaana yiri ka waranday doqnimadiisa bash baadii ayuu iska joogaa gabadhiisa ayuu lacag ku iibsaday haddana wuxuu doonayaa gabadhiisa taajirnay u soo laabato mahar intaas oo dhawaay maqleysay waxaana ogaatay doqnimada abeed iyo waliba sidoo ayda noloshaas u burburinayo si kastaba haddana noloshada ayaga iyo mara ku nooleed laakiin isbuuc markay ka soo wareegtay ayay fikir la timid fikirkaasna wax kale ma aysan ahayn waxay go'aansatay ninkan inay u soo dhawaato sababtoo ah halka kaliya ay gurigaan fagarto waxaana bilowday ninkii jacayl beelayn u jeesho isagana waa la yaabay si isku bedeshay hadiyad badan ayuu na siiyay siyaasado kala baxay qurux badan ayay banaanka soo qaateen muddo asbuucii ayay siyaasi ku wadeen iyadana waxa soo dhan waxay u sameeyeen ninkan markii hore inuu ayada aamino oo nu fikirkay baxsashada oo meesha uu ka saaro kadibna waxay bilowday bal inay ninkan la hadasho ayna kala hadasho arrinkan inuu wayda kaliyadu ogolaado inay banaanka aado kadibna waxa ay habeen habeenada kamid ku tiri saaxiib wad ogtahay maalin aan la keenanaydiga bannaanka yanaadna ka waran beri keligii haddii aan bannaanka aado waxaan doonayaa inay arri yeerso xalisto kadibna waan soo laabanayaa laakiin Patrick intad markuu maqlo wuxuu yiri maya uma ogolaanaya keliga inaa bannaanka aadida labadeenna ayaa isla baxaynaa kadibna waan soo laabanaynaa iyada laakiin waxay tiri maya keliga ayaan doonayaa oo arri yar ayaan soo xalisanayaa laakiin isagu wuxuu yiri kuma ogolaanayo ka waran haddii guriga ka baxsatid sida ayaan kugu soo celinayaa iyadana waxay tiri saaxiibow ma aadna aamin miya baxsadkana kaalaysa maxay tahay labadeena waa isticmaalnahay Patrick arrinkaas waa uu ka diiday gaashaanka iyo noo daruuray wuxuuna yiri kuma ogolaanayo guriga inaan ka baxdayda haddii aan baxayna labadeena ayaa siyaasi ku baxaynaa muddo asbuucii ayay isku dayaysay inay arrinkan ku xaliso laakiin isagu waa uu ka diiday kadibna qolkeeda ayay ku soo laabatay waxayna ogaatay guriga inay marnaba ka baxsan karin laakiin iyada marnaba ma aysan jebin maalin kale ayayna waxay u timid ninkii waxayna ku tiri saaxiib maxay igu diidantahay inaan baxo sida kale waxaan ku weydiinayaa maxaa aniga sidaan cadaawada laadi la dhaqmaysaa waad ogtahay aniga gabar yar ayaan ahay markaasuu yiri xaqiiqada haddii aan kuu sheego moogtahay aniga waxaan doonayay hooyada inaan guursado xiriir hore ayaan naga dhaceeyay laakiin goortii xaafadii aan ku soo laabtay waxaan ogaaday inay aabaha ay guursatay siyaasna ilmaha badan ay ku dhashay anigana waxaan go'aansaday inaan adukeen ka aro ilmiheeda markoo dhan burburiyo kadibna iyada aan ku jeesto goortii intaas maqashaad bay u naxday qolkeeda ayayna ku soo laabatay wayna iska murugootay waxayna ogaatay ninkan qorshayaal waaweyn uu leeyahay kadibna go'aan waxay ku gaartay ninka inay ka taqalusto qolkiisa ayay si qarsoodi u soo gashay kadibna bastoola qolkiisa ayay gacanta ku soo dhigtay waxayna u soo laabatay ninkii waliba iyadoo qarsanaysa waxayna bilowday ninkii romantic yar inay la jirsho goortii soo ogaatay ninkii inuu isdijayay isla markii waxay la soo baxday bastooladii isaga ayayna ku soo aadisay kadibna wuxuu yiri waxaan laguma kaftamo laakiin ayada intay qabatay isla markii rajadii taabatay laba mar ayayna ku dhufatay wayna ku dhacday isagana dhulka ayuu ku dhacay waardiyihii oo banaanka jooga ayaa isla markii waxbadii maqlay askartii ayuuna isla markii wacay booliska ayaana isla markiiba gurigii soo gaaray waxayna arkeen gabadhii oo ninka halkan ku dishay iyadii ayaana isla markiiba dhankaasi xabsiga u tilmaameen waxayna bilaabeen su'aalo inay weydiiyaan su'aalaheedina wax walba ayay u sheegtay waliba inay nafteeda ay difaacaysay maxkamaddii ayaana isla markiiba iyada loo sii taxaabay maxkamaddii qaadiga ayayna wax walba u sheegtay iyo waliba ninkan dhibaatada uu geystay walaasheedana dibka iyada oo marsiiyay sidaas oo kale ilmihii iyada uu ka soo riday qaadigii markuu wax walba maqlay ayuu ka nacay gabadha qisada ku dhacday isla markiina waxa uu yiri gabadhaani nafteeda ayay difaacaysay xabsiga ayaan laga daayay weliba hantidii Patrick oo lahayna iyada ayaa lagu wareejiyey mara goortii hantidii la wareegtay waxay ugu horreyn aaday iskuulka ayayna wax ka baratay kadibna jaamacaddii ayay u gudubtay sanad kadibna jaamacadihii ayay soo dhamaysay goortii ay waxbarashadii dhamaysana kambanigii Patrick ayay la wareegtay kadibna iyadu waxay noqotay taajirada maalin maalmaha kamida ay mara waxay ka qayb gashay barnaamij lagu soo bandhigay shirkadaha wax soo saarka halkaasna waxay kula kulantay ninkaasoo lagu magacaabay John wuxuu ahaa nin kale oo taajir ah horti ninka aragtana aad bay la dhacday isaga xitaa waa uu la dhacay kadibna goortii barnaamijka soo dhamaaday labada isbarteen nambarada ayayna kala qaateen meeshii ayayna ku soo kala tageen maalmihiigana waqti qurux badan ayay qaateen ilaa ugu dambeyntii ninkii John ay oo ka dalbaday maara inay isguursadaan
iyadana kama ay sidiidina waa ay ka aqbashay asbuuc kadibna arooskooda ayaa dhacay waliba aroos weyn ayaa loo dhigay sheekadana halkaas ayay ku soo dhamaaneysaa asxaabay muhiimada sheekada ay la wadaagana waxay tahay in cashra ka qaadateen wixii ilaahay uu qisiyay inaad ku qanacdo fiili gabar wixii ay ahaadaanba asxaabay sheekadan halkaas ayay ku dhamaatay waa rajaynayaa inaad cashra ka baratay fikirkaada kumanta inuu la wadaag muuqaalkan like sar dana halkana subscribe taa ka ilmaamin walaalkiin barqadan leh sidaas yaamaan allah goodbye.